knows the secret. Kusadola, what do you do? Media you show? Please share, like, comments, and subscribe. Thank you. भोली सी सूरत आंखों में मस्ती आए हाय horta waxaan u waaray in la hadlo lama god liyaasho meesha ku jiro waxay dhayaan jareer maxa soo gali ee tiktok tiktok ma jareer soo galo kula oo macalaayo waridkiin ku yaale tiktok oo jeedin jareer la iskale mar dambe la kuma tiki ku soo dhaw tiktok dambe la xira walaa bilaadada waan idila lama god leen inaa shows lama god liyaal yo wax darangaash eh waxna halay idinka way macalaada waridkiin ku yaale ayye hawaan wareeriyan be tiktok ma taqani wariya afrikaana keen tiktok anna afrikaan san jadoodiyan ay I think we have a good Let me go to the shows. Get in some way. Get in some way. Mel, I'm going to go to the TikTok. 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 She's from Badio, Yaktawaradio, Magarin Nadio, Halei Radio. She's from Badio. Tick tick, Kay Awi, I love you. Ha! As I talked to Akohama, you think CK was so the same? And why he shaked him? Like a second of Hamarkoya, and a Farkavilim time. Shakalang of Farkavilim, Wahali Davo, TikTok. dhal maahan oo la xeebiyoyo tiktok idinka ma leedihiin ck malaha ana malihi dadka isticmaalo in malaha ma fahmino dhamaantood inay wada dhaxeeya soomaali iyo wuxu ka wada dhaxeeya gaalada kale ku dhaxeeya ma fahmino anaga soomaali hadii ma nahay hadan barani ayay marka waxaan leeyahay shaakada farqi meel madka dhaafa ck waa semester waa soo dhawayse si wanaage waxaan cunaysi malade marka ani waxa ay cunaysiin abyaraad ma jiro ma fahmino نقول بفكيسا كسو هلو أنا فكيان كادلا وح أيق عني سين أيق بدلين سين مجرر ها هي سيكا سو دوين سينا أم سو دويننا أنا سو عاي سينا أم سو عاينا أنا لي لايف على دا أصعب تصعب تجل عسا مرسلو هايا والي يديسو هم قد يابو يدنك واي تريدين تنسو جلع كان عطاي يبلو عطاي كاكنتين hata wajil irawa tinti sana u jeedi duway kumanti kasoo bixiya tintan oo daawada la marro oo dhisro tiktok aan soo galinaa xurxi way skill kiyo ya tiktok aan ku dheeraa oo tiktok aan ku dheeraa tiktok oo kiyaal aan gashanaa asxaabta korka aan isii hor waa uga korka aan isii hora saaxibki ay dhisooyo daawadayaasha qaaliga ah ee ku xiran TikTok giga follow waa xagiina like ana waa xagiina comment ana waa xagiina wixii war ah iyo wixii jilin ama dadoo jareerto wal gelinoya shanlad inay jabtaan kacabsooyaa asxaabey jareertii waa adag tahay shanlad ama ay jabtaan mugo warkina daawad idan kan video Oh, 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 oh.
surat aankhon mein masti aaye haaye uriya re re tiktok wa walanti horta waxaan waxaaro in la hadlo lama godliyeeso meesha ku jira waxay dhayaan jareer maxay soo gali tiktok tiktok ma jareer soo galo kula warna calaayo waridkiin ku yale tiktok aw jeedin jareer la iskale martin bale ku mantii ki soo dhaw tiktok dan bal xira walaa ibladala wani dila lama godliyeeni dhaso bas lama godliyeeliyo wax daranayash eh waxna haleey baa idinka waay nacalada waridkiin ku yale ayye hawana wareeriyan be tiktok ma taqani wariya afrikaana keen tiktok anna afrikaan san jadoodiyan ay aydinka waxay sheegaysiin lama godliyeeni dhaso bas jireer san way jireer kan way meelan ku furti baxan haysta tiktok waxan ku jeclay waa lagu furti baxaa macna ha waana furti baxaa abu ha hadda goobta ku jirta goobta abu hadda iska raba in iska dhiciyo anay tiktok waa soo gali ya cid wax iga celiyaysa ma lahan afkayga madfaca ka baxay xara ka baxayo kumintiga soo caytim ama soo caytimina gaalkii soo sameeya ogyahay tiktok in jareer awl She's from Badio Yaqta wa radio Magaqidu natiyo Kalay radio She's from Badio Tik tik Kiyi awi I love you Ha Asahab tortu haako humaye Yirinka zike wa so dawesen Anu waha yin shaktin Laki shakadu haam warko ya Ene afar qabillim tae Shakada ang afar qabillim wa hali yadafo TikTok dhal maahan oo la xeebiyoyo tiktok idinka ma leedihiin ck ma laha ana ma lihi dadka isticmaalayna ma laha ma fahmino dhamaantii noo wada dhaxeeya soomaali iyo wuxuu ka wada dhaxeeya gaalada kale ku dhaxeeya ma fahmino anaga soomaali dii ma nahay hadan barani ayay marka waxaan leeyahay sheekada farqi meelmada ka dhaafa ck waa semester waa soo dhaweysan si wanaage waxa ay cunaysiin walaalada marka ani waxa ay cunaysiin habyaraada ma jiro ma fahmino ni walba afkiisa ka soo hadlo anna afkiyan ka hadla wax ay cunaysiin ay bedelaysiin ma jirro haye sike soo dhaweysiina am soo dhaweynina ani soo caysiina am soo caynina an li life ari da asaabta asaabta jilaysa marsuno haya waligi disoon ku dhayabo idinku ay tireen tin soo jilci kana taay bilow taay ka kenteen hata waa jilcira waa tintiisana ujeedid waaye kumanti ka soo bixiya tintan oo daawada la mari rabo la dhisi rabo tiktok aan soo galinaas qorxii waaye skill kiciyo ya tiktok aan ku dhahiraa tiktok aan ku dhahay tiktok oo kiyaala aan gashanaya asxaabta korka anii sii hura waa ogaa korka anii huraa saaxiibkii ay iga dhisooyo daawadayaasha qaaliga ah ee ku xiran tiktok geega fologu waa xaggiina laygana waa xaggiina kumantigana waa xaggiina wixii war eh iyo wixii jelinga mujadoo jareerta waa la gelinooyaa shanlad inay jabtaan ka cabsooya asxaabe jareertii waa adag tahay shanlada ma iga jabtaa mugoo waa arkiina daawad idinkana fiidiyo inaan marqaan tahay qof ayaa hoota ka waday qofkii aad idhaahdaa tahay qaadka madcuntid maxaad afkaada u kala haasaa qofkii igu tirqiyay ayaa tahay aniga waa kaa diiday horta maanta tan waan ku dhacay gudkana waa ku jiraa ma garatay sarwaalkaaga iyo jaakada boliiska igu qaameenin iga soo doona masaakiina ahay lacagan ku gudi ma akhriyay sida wax loo qoro garan maayo youtube aniga aan samaysanin ayaa la samaysaday
asxaabta dhammaan wada maqlaysa meel walba ay joogteen markii waxaan aniga ma isticmaalay sida wax loo qabsiyo markii xasanto wuxuu nala daamay manga qaldanaad ay afar madhi xaliin gobad balbalar warkeen ta xaliin gobad kiin jaamac fiqa iso tiri ila ka xusay kiin sharafteeda ayuu ka dheelay sharafteeda ayuu ka sameystay lacag iyo sumcad daro qof bini'aadan agtiis waxaan ku taga ma laha youtube layga dhammaan way ogyihiin waxaan u hayo uu qarinaa hasuu sii day walaalkee waxba uu xishoonin mid halkan aan ka sheegay ismaaciil xaaji cabdalle aniga hadal ma ii dhihin waxbana ma isoo oranin marka labada wiil ismaaciil xaaji cabdalle iyo ozil yaan la qabsan wallaahi alcasiim ninka maanta ii saariyay waa xasan toob alla ilaahay. Thank you.